كدبها بيني مدى حالي مركز سوق واهين عاصمه سومالي لاني مقالة ده هرقيسة دبحو قنو قبصدي تبقى صوص سببين قودهان قناعسكي قوبتا سيالي وبابو ايا مامولك قوبالك ساحلية كدق مدى بربرا كلان ورباهين دا يسيو دا شروا قبتين وحاي شاقين انا داد كاساي لقاري دونا قر مدك دقا يقو شاقي قيستا كلانا انا ادو قحو يهين دبقى سيابيني مدى حالي خسارها باسنك قيستا سوق واهين مقالة ده هرقيسة وقررين بو حالك سيكا هادلي سوهي محمد علي حوغيا فلينت دولو دغوسي دقمة بربرا يما يركو حيجين كدقمة بربرا نور عبدي جامع حالي تو كدعي عاصمت دا جمهوري دي سومال لاني هرقيسة قدر آدو حنون بدن تاسو إلهي سبحانه وتعالى او قدري ان اي كوبا بقان ان هانتي فربدن وقنع ستر هر سومال لان اي لحيد kaaso soddon kii sano ee ugu dambeeyayba qodob dhaxad u ahaa nolosha iyo horumarka dadyo fara badan iyo guud ahaan dalkaba ee waa qadar waxa wax ka badan ba adduunka ka dhaca waxaanu la qaybsanaynaa maanta ka maamul gobol iyo degmo ahaanba dadkii ku waxyeeloobay ee qasaaraha lixaad kale uu ka soo gaaray dabka xalayto ka kacay suuqa waaheen ahaan وقدر إلهي وحن لأن هاي دادكي كان عصتادا ها موض يمول با الكاو كيو قبتي إلهي سبحانه وتعالى هاي ديكا عويلو ورنتي وقدر إلهي با سبحانه وتعالى وحي وقدرون بانا سعانايا أنه نوو إدلا دريمينا وحن بان لأن هايون إلهي وحن ديكا برينا gabagabadii iyaguna halkaas waxa ka hadlay duqa degmada berbera abdushakur maxamuud xasan ciidin iyo bara saabka gobolka saaxil ahmed maxamed xaashi waxa leh dadka walaalaha ilaahay subxana taala qalbi xidii qaboojiyo ilaahay subxana taala waxaan ka baraynaa inuu wax ka kheyr badan waxa halka yaala wax ka kheyr badan ilaahay ku soo bedelo waxaan aanan sheegi karin ama aanan cabiri karin sidii aan dhibaatada jirta aanan dadkayga ula qaybsan lahayn runtii waa waxyaalaha farqiga khaaliq iyo makhluuqa kala saara basharku inkastuu xisbido xismoodo oo yidhaahdo waxbaan qaban karaa xaaladaha noocaasa dabeylaha duufaanada dabka waxyaalaha ilaahay subxana wa tacaala lagu magan galo waa ku tusaya awooddaada ku tusaya inaad maxaa aad macno lahayn buu kuu sheegayaa marka ilaahay subxana wa tacaala waan ku samraynaa qadarkiisa waxaan leenaa dadka walaalaheena ilaahay subxana wa tacaala israashaladiisii maanta nimidka badan bidisiinaya aynu niyadda iyo qalbigeena wanaagsanaa wanaajinno oo aynu ku samirno duruufta haddaan nahay shacbiga reer berbera iyo dadka gobolka saaxil dadka walaalaheena ah waxaanu la qaybsanaynaa dhibaatoiyo dheef dhib iyo dheef wixii ku yimiba waan la qaybsanaynaa waanu garab taagan insha allahu waxaan rajaynaynaa waa wax qaranka u yaalla waa national issue weeyaan wixii laga qaban karo inaanu diyaar baan nahay farinta keliya ee aan doonayay inaan dadka u dira waxa weeye wadooyinka waxaa dhacay bakhti la-aanteeda waxbaa u sabab ahaa war wadooyinka aynu iska hagaajino oo meelaha ama haddii wax dhaco laga bakhtiin karo ama la mari karo aad bay u muhiim tahay intaana waxa weeyaan inay kala shaqeeyaan xukuumadda oo dadku ku talagalaan in fara badan baa waxaa laga yaabaa in la soo jeediyay oon weli la qaadan dabkan suuqa waaheen qabsaday ayaa saameyn ballaaran waxa uu ku yeelan doonaa guud ahaan ganacsiga somalilan xamse axmed ciid wararka telefishka codka bariga africa magaalo xabeedka berbera